xildhibaanadana ka tirsan golaha guurta ee Soomaaliland oo laga soo doorto gobolka Togdheer ayaa waxay faafayeen ka bixiyeen kormeer ay ku mareen deegaanka kala duwan oo hoos imaada gobolka Togdheer xildhibaanadana ayaa waxay sheegeen in baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadaasi ay kormeerka ku mareen ay liiteen si gaar ah xildhibaanadana ayaa waxay u tilmaameen in ay liidato dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanada gobolka Togdheer xildhibaanadana ayaa sidoo kale waxay ka hadleen shaqaaqa dhawaan ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer waxaanay tilmaameen in deegaankaasi waqti xaadirkan yahay mid nabdoon xildhibaanaduna arrimahaasi ka hadlay waxa ay yidhaahdeen ugu horeysa tuulooyinka aanu soo maray ee dhinaca hawdka gobolka kaga yaala inta xadka ka sokeysa oo aanu soo maray nabadqab iyo nabadgelyaba waa lagu hayay waxaanu ahamiyadda sii siinaynay meelo beri dhaweyd hadallo ay ka yar dhaceen dadka dhexdiisa ah deegaankaas ayaanu indhaindhaynaynay ama eegaynay hawluha xagga caafimaadka iyo iskuullada iyo bal xaaladoodaasi siday tahay marka labada maalmood baanu maraynay ilaahay mahadii dhulku waa nabad wax dhibaatii ma jiraan wacyigelin in nabadda aada loo ilaaliyo ayaa muhiim ahayd oo aanu ku wacyigelinaynay iyadana waanu ku soo samaynay wacyigelinta dadkii halkaa joogayna si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen arrinkaanu ula tagnay nabadgelyadana ay maxaanku idhaahdaayey u qaateen waxa se jira oo aanu soo aragnay in tuulooyinka aanu maraynay ee gobolka Togdheer qaybtiisa hawdka xigta ilaa xadka waxa ka sokeeya in ay taalay maxaanku idhaahdaayey arrimihii xagga caafimaad xagga bulshada ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato mid walba ay ku liiteen oo aanay jirin markaa waxa weeyaan halkaa ayada matalan dhulkaanu maray waxa ka mid ahaa ee aad arrimuha uga cawday Cali Saahid baa ka mid ahaa ceeg baa ka mid ahaa cadow yuruura ka mid ahaa maxaanku idhaahdaa iyo dhul kale oo badan waa ogeydeeno bari dhaweyto halkan waxaa ka yara dhacay shaqaaqa yar oo Cali Saahid ka dhacday muran soo kala dhex galay laba bilood meesha wada dega arrintaa odayaal naga horreeyey oo annagaba naga sii horreeyeyba dhameeyey iyo maamulka gobolka si fiican baa loo dhameeyey waxaanu anagu ku kabnay oo aan u tagnay qaybtii guurtida oo ahayd iskaba raacin arrintaa dadkii halkaa ugu tagnay aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen si fiican bay noo soo dhoweeyeen si fiican bay noogu warrameen in iyaguna ay sidaa ay u dhammaatay ay ku haynayaan bay noogu sii warrameen annaguna markaa waxyaabihii aanu halkaa ku soo aragnay ee baahiyii aasaasiga ahaa ee bulshada aanu soo aragnay iyo wixii kale aanu halkaa ku soo aragnayba hadday dowladda tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahaa golaha iyagiiba dib baanu ugula noqonaynaa waxyaabihii dadkaasina soo fureen oo ay u badan tahay baahiyaha aasaasiga ah arrinta aanu runtii u soconnay ee ugu muhiimsanayna waxay ahayd nabadgelyada nabadgelyadana wax walba iyaday hoos yimaadaa laakiin baahiyaadkaas bulshada ayaa aada uga jira gobolka Togdheer oo dhan iyo nawaaxidiisa taas waa arrin jirta waxaanu soo jeedinaynaa arrimaha gobolka in wax badan laga qabto oo ay dowladdu haddii alla ka dhigo wax badan ka qabato waanaanu la guriyay tegi doonaa arrimaha insha allahu waanu la guriyan tegaynaa halkan waxaanu ku maraynaa xubno ka tirsan golaha guurtida oo gobolkan Togdheer yimi xuquuqal noqosho bulshada reer Soomaaliland intii aanu soo maray iyo intii aanu soo marnay waxaanu leenahay nabadgelyadiina adkaysta aad u ilaashada waxaanu leenahay xukuumadda waxay awooddu waa inay degdeg ula socoto oo soo baxaan hay-adaha ahaato wasiirada ha ahaato cidda ku shaqaleba waa inay degdeg ulka loo soo maro dadka la soo qanciyo oo la soo eego SHT ma leh dhakhtar ma leh iskuulkii loodii wax walba dayacan yihiin aad iyo aad baa dadkaasu dadka xooluhu way ka baxeen wuxuu u baahan yahay dadkii waxqabasho
جهزت كل حلبان دنا وحلاجوي دي صندوق هرمرنت سومالي لان إس دي إف يصدر كلاته. قند الدوان للشيء إن لوسي يقبل كتوك دنا يرين تسوق حيكوت المامن ميدان لقبل كرين. وحويا قبل كتوك دير هرت وحويا وعاصمة دي لبعض الدلك. عاصمة دي لبعض الدلكنا تحجلين تي هذا إلى هذا. وركاس وسير كيو كهذا لينا وين مغلي. وركاس وحويا إن مرة دي برع عاصمة دي لبعض هاي إن هيشو إن هيشو وحي عاصمة دو هليسو إن هيشو حق لهذا وأنا نومو قطايو إن قبلك وح بدن بو بهي هاي دي عقل يقول ما بس يجي يصل سي برعتي وايو ومقالوين إن مركا وحي هالكا كتيرة مركا إنو كار نميري حتى كو وضع أي كل واقان أي هذا النقيه له الحمد لله هاي أنت ما شفتها قبلنا سببتو هاي حقوق اي برع على دي ما اها ان بقول كي بشان لسيو حقوق دا برع ماله برع ما قال مبدا حدين لباد اي سومالي لانوي وخالد بكيلو ورر كفوغان ارقو حورتا اي ستار تيفي